ما أهان غاريغان بي الودوين كا مقدشة كرارانا يداد أبال سي كوستر كان قدي هيسا وحا لغفري أسوق لغو إيبيو قدارتا ديگاقا إيا ملايقا وحا اونا صعد كوغارا قدهان عاسمادا سي أديگيدا دادكو أبا هايهين وغارسيو هايقودا خال أبوراها فكر كان غاريغان لغو إيبيو الدشي سنوعية دكال الدوان عنوينكا عبد القادر محمد إبراهيم أيا شاقي إن باهي لوقبو إن بلشادة عاسمة دكونول أي هلان أدي قيدة ضروريقة وانولاشا والله يورتا وحان أسمين وحاواي بابوركا مركي أو سنجرين وحاد عيسو محالي رادا إن أو qodartii meel banana iska taalo dabeel boor carro wax walba ku dhici karaan nadaafadu iska yar tahay wadankiina waa anaka dadkii haddeer dagaalka ka soo kabanay hadda ka bacdiya umadii soo kacaysa shaqo bilaabaysa marka waxaan rabnaa inaan dadkii hormud u noqono aan tusaale fiican u noqono oo wax nadiif la cuno marka meel dheerna aan gaarsiino marka gaarigaan baddi meel badda ka fog ayaan rabnaa inaan ku gaarsiino kaluunkii dadkiina oo san culays ku noqonin soo doonashadiisi ayakiina qiimihiin oo sidii kii magaalada yaalo kala u ahaado oo san dhib ku noqonin laakiin ay ayaki aan u fududeyno macaamilkeena kalluunka iyo qudaarta ayaa sidoo kale waxaa ka ganacsada dadku xamaasha gaari kacanka mar aan weydiinay cabduqaadir jinni in dadkaas caqabad u arki karaan suuqan wareega ayaa sheegay in aysan dhibaato ku ahayn ganacsiyada yaryar waa run way imaan kartaa ninka maskiinka ah gaari gacanka ku shaqaysto ama ganacsatada yararka annagaba waa yarnahay laakiin inuu isyiraahdo cariira lagu geliyey laakiin sidaan hore kugu sheegay annaka meel uusan gaari gacanka gaari karin aan u soconna annaka meel kalluunka aanba laga aqooninaan rabna inaan geenno dadkii kalluunka inuu cunaan barno oo hilibkii ka yareenno marka shaqadeenna maaha shaqo dad curyaaminayso waa shaqo oo matalan haddii meeshaas shaqada ay ka badato dadka kalluunka bartaan gaarigacanlana wa imaan karaa si laftiisa daawadayaal waa wax ku cusub in gaarigan dushiisa uu ganacsi ka furan yahay gudaha soomaaliya balse waddamada qaar ee afrika iyo kuwa yurub kuma cusba in gaari loo adeegsado ganacsi ganacsadahan iskale suuqan wareega ayaa ugu baaqay bulshada soomaaliyeed iyo qurba joogta inay maalgashi ku samaystaan dalkooda shacabka waxaan ugu baaqayaa malaayga ha la cuno ha la gato malaayga caafimaad waaye waa waddankeena kheyraadka baddeena ku jiro annaka leenahay ha laga faa'iidaysto insha allah ganacsigana ha la kobciyo maskaxda ha shaqayso maalgelin haddii la samaynayo waddan shisheeye lacag ha gelinina waddankiina gashta waddankiina imaada waddankan in laga shaqaysan kara arka annaka lafteenna hadda waa ku dhiiran inaan shaqayno idinkana noo imaada oo na xoojiya nala shaqeeya waddankana kor u qaada muqdisho waxaa ku soo kordhaya ganacsiyo ku cusub bulshada kuwaasoo dad badan u arkaan kuwa dhadhan u yeelaya suuqa ganacsiga maxamed cali wehliye universal tv magaalada muqdisho